kusoo dhawaada warka duhurnimo ee calansiin media fadlan haddii aanu ku cusubtaa subscribe saar gombeelka furo daawo wararkii ugu dambeeyey waa duhurnimo jimca ah qodobo xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah madaxweyne farmaajo oo go'aansaday inuu kala diro baarlamaanka si xildhibaanada loo aamusiyo islamarkaasina dalka uu noqdo mid isaga keliya go'aan uu ka gaari karo siyaasiyiin ku dhow madaxweyne farmaajo iyo dhanka baarlamaanka ayaa waxa ay soo warinayaan xog xasaasi ah islamarkaasina dalka uu geli karo dagaal sokeeya faallada lasoo diyaariyey ayaa waxa ay tahay madaxweyne farmaajo ayaa qaadanaya go'aan sharciga uu ogolaanayo balse khatar ku ah dowladnimada ama dowlad dhiska dalka Soomaaliya uu muddooyinkii dambaba soo daalaa dhacaysay iyo xilliga la joogo madaxweynaha oo mar waliba ka shaqeeya waxa isaga danta ugu jirto inuu 4 sano oo kale uu soo noqdo islamarkaasina xilka uu hayo xog lagu kalsoon yahay oo heshay warbaahinta kana heshay madaxtooyada ayaa sheegaysa in madaxweynuhu go'aamiyey inuu qaato tallaabooyinkan isxigxiga si xirfadaysan oo doqon magarato ahay balaayanka ugu horreeya inuusan magacaabin ra-iisul wasaare si beesha hawiye ay talada dalka uga maqnaato xilligan kala guurka ah oo ay bannaanka ka joogaan inta uu talada uu uga soo noqonayo dhidibadana u aasayo xukun adag oo beeshiisa inta kalena uga gacan sarreeyaan ayaa lagu yiri warbixinta qodobka labaad oo ah inay sii joogto dowladdani si ay u meel mariso shuruuc dhowr ahi oo ay ugu horreeyaan 4 dekadood iyo heshiiskii isku biirka gobolka uu wado Mahdi Guuleed Qadar iyo Takabaru si labadan qodob loo suuro geliyana waxa uu qaadayaa madaxweyne farmaajo qodobadani soo socdo kow inuu kala diro baarlamaanka oo sharciga u fasaxayo in la kala diri karo marka ay muddadooda ka harsan tahay 9 cisho si doorasho loo aado laakiin ujeeddada farmaajo ayaa ah inuu ka tuuro xaqa ah inay weydiiyaan inuu keeno ra-iisul wasaare ama ay kula dhagaan sharciyo badan oo uu rabo inuu golaha wasiirada ee dhacay ee sii hayayaasha ahi uu soo marsiiyo kuwaasi ujeeddadoodu tahay inuu ku meel marsado waxa uu asiga rabo labo inay xukuumaddani uu hoggaamiyo madaxweynaha ay sii joogto inta doorashada laga gaarayo oo iyada maamusho dhammaan howlaha doorashada si gacanta loogu rimiyo saddex inuu kala heshiiyo labada oday ee iminka ku dhegan ee Puntland iyo Jubbaland oo beryahanba soo salaamayay una madax salaaxayay hoggaamiyayaasha beelaha kale ee xamar jooga ee xildhoonka wada ahay sidii ay u yihiin madaxdii dalka gacanta ku haysay una soo sheegaan inay iyaga la jiraan oo farmaajo ay la dagaalsan yihiin 4 in la damiyo wada kasta oo ha loo maree buuqa Dani iyo Axmed Madobe lagala heshiiyo in xukunka uusan gacanta ka bixin beesha madaxweyne farmaajo cidda ay rabaan ee baarlamaanka ay farmaajo iyo Fahad Yasiin soo xuli doonaan loogu daro isagana uu kala diro baarlamaankii hadda jooga oo ku buuqi lahaa kana wada shaqeeyaan danta beesha madaxweyne farmaajo iyadoo xildhibaanada hawiyane iyo digil iyo mirifle iyo dirta ay farmaajo iyo Fahad Yasiin soo xuli doonaan warkan oo warbaahinta ay ka heshay ila la hubo oo qorshaha qaar wax ka qoray ayaa waxa uu muujinayaa in dalka uu gali doono afduub siyaasadeed iyo in mar kale qoryaha la isku qaato waayo in beelo qaar laga saaro saaxadda siyaasadda ay u badan tahay hawiye iyo digil iyo mirifleha lagu daro waxay keeni kartaa inuu waagu ku baryo labadan beelood oo inta ay awoodda wax ku leeyihiin ay ku habboon tahay inay wax ku qabsadaan khayra waa uu baxay mursalna waa uu ku xigi doonaa balse waxaa adag sida ay ku aqbali doonaan beelaha qaar dhowr jeer ayaa Xasan Cali Kheyre lagula taliyey inuu tallaabo qaado inta aan la tuurin hase yeeshee waxa uu ku faani jiray waan isla dhammaysanaynaa madaxweynaha iyo aniga oo la ima tuuri karo ayuu dhihi jiray waxaa bannaanka laga dhigay siyaasadda dalka marka baarlamaanka la kala diro iyadoo ay qoran yihiin ilaa dhowr sharci oo lagu xakameyn doono dhaqdhaqaaqyada iyo wax qabadkooda oo loo diidi doono inay dalka ka dhoofaan siyaasiyiin waaweyn sida hadda Xasan Cali Kheyre lagu sameeyo oo kale waxaa halkaasi imaan doona in siyaasiyiin weyn oo hadda u nacamlaynaya madaxweyne farmaajo in hadda uu ayagana kursiga lala rago kadibna loo diido sida Xasan Cali Kheyre inay dalka ka baxaan siyaasiyo doqon oo wax garo inta aan garbaha laga rifin oo aadan gacan ku gabad noqonin oo farmaajo geeya baarlamaanka oo iminka farmaajo inaad geysaan baarlamaanka xilkana ka xayuubisaan hubaal sharciyadii waad haysataan laakiin farsamadii iyo dadnimadii ayaa idinka maqan ee walba soo deynsada haddaad meel ku ogtihiin waa la idin yaabaa haddii aadan iminka madaxweyne farmaajo ka gaarsiin si kastaba ha ahaatee faalladani lasoo dusiyey ayaa iminka warbaahinta ku faaftay madaxweyne farmaajo qorshihiisa ayaa ah mid aad u cakirin islamarkaasina dalka loogu yaabo inuu dagaal sokeeye ka dhaco hase ahaatee xildhibaanada qaar ee damiirka leh ayaa waxaa loogu baaqayaa in iminka ay buubsiyaan madaxweyne farmaajo halkaasina kaga yeeraan xilkane kaga xayuubiyaan
xog xasaasiyaasi ciidani 4 sano ee u dambeysay muqdisho sidii ayay u burbursan tahay isla markaasina u bahdilan tahay wax isbeddel ah malahan asigoo ula jeeda inta uu talada haya madaxweyne farmaajo magaalada muqdisho waa ay sii dhimatay mooyaane wax ku soo kordhay ma jiraan ayuu yidhi madaxweynaha dowlad goboleedka puntland saciid cabdulaahi dani ayaa khudbad u jeediyey shalay xildhibaanada aqalka sare wuxuuna ka hadlay arrimo kala duwan oo taabanaya siyaasadda dalka saciid cabdulaahi dani wuxuu sheegay in loo baahan yahay isbeddel dhab ah inuu ka dhaco dalka sidoo kalena siyaasiyiinta iskhilaafsan aysan horseedin ayuu yidhi in god mugdi ah lala galo siyaasadda balse taas beddelkeeda fagaaraha lala yimaado ayuu yidhi madaxweynaha wuxuu soo jeediyey in arrimaha masiiriga ah ee loo dhigo gogol intaa ka ballaarin isla markaasina laysugu yimaado si xal loo gaaro ayuu yidhi waxay ahayd markii ugu horreysay ee muqdisho yimaado tan iyo markii la doortay balse imaatinkiisa wuxuu sheegay inuusan isbeddel ku arkin muddadii 4 sano ahayd waxa uu yidhi intii aan soo saarnay gaariga oo aan soo mariyo waddooyinka meelaha ayaan fiirinaya ayuu yidhi burbur xooggan ayaa ka muuqdo wax isbeddel ahna kama muuqdaan ayuu yidhi 4 sano lasoo dhaafay 4 sano ee lasoo dhaafay muqdisho wax isbeddel ahay kama dhicin waan indhaindheeyey ayuu yidhi intaan waddada soo socday wax soo kordhay ma jiraan dalku weli sidii ayuu u burbursan yahay bulshadana sidii ayay u cabanayaan ayuu yidhi madaxweyne dani oo ula jeedo in waddooyinkii gebi ahaanba ay xiran yihiin ugu dambeyntii saciid cabdulaahi dani wuxuu kula dardaarmay siyaasiyiinta xildhibaanada heer federaal iyo heer maamul in ay si wadajir ah ugu soo baxaan marxaladda uu waddanka iminka ku sugan yahay shacabkii magaalada muqdisho waa ay cabanayaan qaraxyadii faraha ayay ka baxeen isla markaasina dadka magaalada muqdisho waddooyinka maba dhisna oo cabasho xooggan ayaa shacabkii hayso 4 sano meeshii aan ugu tagay ayay iminka taagan yihiin hadalkaasi ayay dhabarjab weyn ku tahay madaxweyne farmaajo ama dowladda nabad iyo nolol oo muddooyinkii u dambeysay ku faani jirtay waa markii ugu horreysay waa markii ugu horreysay waa markii ugu horreysay isla markaasina meel kasta dhihi jiray dalka waan dhisnay isla markaasina baraaro ayuu taagan yahay dhinaca kale axmed madoobe iyo dani oo shuruud cusub ku xiray la kulanka madaxweyne farmaajo isla markaasina ku adkeeyay madaxweyne farmaajo madaxweyneyaasha maamulada puntland iyo jubbaland saciid cabdulaahi dani iyo axmed madoobe ayaa shuruud cusub ku xiray kulanka la filayay inay la qaataan madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo sida ay ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo u xaqiijiyeen warbaahinta labada madaxweyne ayaa sheegay in aysan kulan la qaadan doonin madaxweyne farmaajo haddii aysan kulanka qayb ka ahayn madaxweyneyaasha hirshabeelle koonfur galbeed iyo sidoo kale galmudug labada madaxweyne ayaa si cad ugu sheegay madaxweynaha soomaaliya in uusan kulankaasi dhici karin haddii aysan qayb ka noqonin madaxweyneyaasha maamul goboleedyada horay uga qayb galay saxiixa shirkii dhuusamareeb 3 maadaama ay doonayaan in qodobadii laga soo saaray wax laga bedelo go'aanada cusub oo ay qaateen axmed madoobe iyo dani ayaa laga yaabaa inuu dib u sii dhigo kulankii la filayay inay la qaataan madaxweyne farmaajo si looga wada heshiiyo qaabka ay noqonayso doorashada dalka ka dhici doonto kulanka ayaa mar labaad sii baaqanayo habeenkii labaad baaqdi kadib markii ay shuruud ka timid jubbaland oo ay ku saabsan tahay arrinta gobolka gedo oo ah dowladda federaalka ka soo saarto ciidamadeeda ee halkaasi geysay isla markaasina gebi ahaanba iyada oon laga soo saarin ay wadahadal furmi doonin si kastaba ha ahaatee xaaladda ayaa aad u sii adkaatay isla markaasina madaxweyne farmaajo iyo fahad yaasiin waxa ay doonayaan in gobolka gedo ay ciidamadii u daabuleen ay sii joogaan laakiin xujo ayaa looga dhigay in ay ciidankan marka hore soo saaraan maadaama qodobadaasi shirkii dhuusamareeb 2 ay ku heshiiyeen madaxweyne farmaajona uu fuli waayey dhinaca kale taageero cusub oo loo ballan qaaday dowladda soomaaliya siyaayaha xilka wasiirka maaliyadda xukuumadda xilgaarsiinta dalka cabdiraxmaan ducaale beyle ayaa kulan dhanka aaladda fogaan aragga ahay la qaatay madaxda bangiga horumarinta islaamka waxayna ka wada hadleen dardargelinta arrimaha dhanka taageerida uu bangiga siiyo soomaaliya mas-uuliyiinta ayaa isla soo qaatay sidii loo horumarin lahaa dhaqaalaha dalka iyo kaalinta madaxda bangiga islaamka uu ku leeyahay taageerida soomaaliya sidii loo xoojin lahaa wasiir beyle ayaa yidhi waxaan maanta shir muhiim ah la yeeshay madaxda bangiga horumarinta islaamka oo aan ka wada hadalnay sii xoojinta taageerada bangiga uu siiyo soomaaliya sidaa waxaa bartiisa facebook ku soo qoray wasiir beyle